Wasiirka Diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliland Sheekh Khaliil Cabdullaahi Axmed ayaa waxa uu uga digay hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo goobaha kale ee lagu xujiray sanadyada cusub in sanadkan ee cusub ee 18-kii guud ahaanba aan lagu xuseynin dalka Soomaaliland. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ciidamada Soomaaliland ku wargeliyay inay ka warhayaan goobaha lagu xusayo xuska 2018-ka. Wasiirka oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: imikana waxaan u maraynaynaa hawadan u maraynaynaa haddii la yiraahdo, waxaan leenahay sidii horeba digniyaha u qabi jirteen baa u qabtaan arrin nagu cusub maaha, sanad walba waanu ka hadalnaa. Imikana waxaan leenahay sidii hore waxaba jirtay dhaqan uu jiro caadi ahaa oo wixii gaadha 12 habeennimo inaan xafladba la qabanin baa jir jirtay, aroos haday tahay iyo haday wax kale tahay, waayo xilligaas waa xilliga la seexanayay, waa xilligii dadku ay hurdo tageen, maaha xilligii la damaashadayay. Sidaa darteed halkii uu malku si adkaynayna fariintan farayna aan uga faa'iisanayo mediahana waxa weeye walaalayaal qoleynkiina hudheelada lahow inaan ka faa'iisanayn hudheeladiina diidi mayno, laakiin xaflada noocaas oo kale inaan ku qaataan waa arrin sharci ka soo horjeeday iyo dastuurkeena. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay dhalinyarada maalmihii ugu dambeeyey timaha lagaga guraayay, isagoo dhalinyarada uga digay inay timaha la baxaan kana fogaadaan dhaqamada aan ku weyna islaamka ahayn. Wasiirka oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: waxaa runtii maalmahan dambe arkayseen iyadoo xukuumaddu runtii ay ka howlgelayso gaar ahaan laamaha amnigu dhaqan xumada oo laga hortago iyo dhalinyarada runtii dhaqankooda yacni maaragtay ka tagtay kudayashada samaysay indhala-aanta ah inay maxaankulada ay wax ka qabato, hadday tahay dhinacii kooxaysiga dhalinyarada, hadday tahay dhinacii maxaankulada ay dharka iyo qaabka u xidhan yihiin ama timaha u xiranayaan wax la midka ah, oo runtii noqotay wax fare lagaga qaada oo waalidkii iyo aan ixtiraamaynin dhinacii madaarista iskuullada aan laga xishoonaynin oo markasta oo tubaa loo hagaajiyaba aad arkayso iyagu haddana si kale ama ciyaarta waxay ku daydaan ama maarata dad kale oo maxaa jilayaasha aflaamta ku daydaan ama dad maaratay dhaqankooda aan dhaqankeena ka duwan yahay ku daydaane. Waxaasoo dhan runtii waxay ka mid ahayd waxyaalaha runtii wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay xaqiiqatan 180 maalmood ee xukuumadda cusub ay ka hirgelinayso maxaan ku dhahday in dadka lagu soo dabaalo dhaqankii wanaagsanaa oo ay ka hadli doonto insha allahu tacaala dhibaatada qabyaaladu nagu hayso, laga hadli doono insha allahu tacaala dhibaatooyinku inoo geysanayaan mukhadarad kala duwan iyo maxaan ku dhahday dhalinyarada kooxaysiga islaynaysa. Lamaan ammaanka waan ku mahadnaqaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa sida fiican runtii gacanta oga qabteen markii digniintii iyo waanadiiba ay israaci waayeen dhalinyarada. Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.